hadda waxaad aragtaa in waxa weeye muuqaalkii live soo galay xagga hoosaanka eegno akka waxaad ku aragtaa inuu ka soconayo liveku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada waxaanu ka hadli doonaa sidee ayaa muuqaal youtube ku jira aad bejaaga ama facebookaga profilka aad live uga soo geli karataa. Haddaba muuqaalka horaad iga socodsateen, haddaba waxaan samayn doonaa laba ab ayaan u baahannahay si waxa weeyaan live soo gelino muuqaal ku jira youtubeka. Waa yahay labada abi waxa weeye commentiga hoose ayaan idinku soo binki garan doonaa, xaggaas aad kala degi doontaan, waxba isku mashquuli mayno. Mid waxa la go stream baa la dhahaa, oo waa halka idin kaga muuqda. Go stream ayaa la dhahaa, waa go stream ayaa la dhahaa. Midna waxaa la dhahaa thumbnail. Waa yahay kan kalaan ku horeydanaa, bal thumbnailka ayaan ku horey doonaa si aan idin tuso baqaabka aad insha allah aad usoo geli doontaan. Waayo kan waxaad ku samaysan doontaa gmail ayaad ku samaysan doontaa, waa automatically isaga ku samayn doonaa gmailka. Waayahay sidatan ayuu kugu soo bixi doonaa. Halkan waxaa ku qoran meel change ay ku qoran tahay, change ayaad ku dhufan doontaa. Change markaad ku dhufatid kabacdi waxaa samay gees ayaad odhan doontaa. Marka iminka halkan gmail ayaana lagu siiyey, gmailka ayaad koobi garaysanaysaa. Koobi markaad tidhaahid iminka waa nala koobi gareeyey, saasaanu kaga baxanaa. Waayahay go streamteena ayaanu si toos u gelgeli doo halkeeda kaga muuqata, iyadaa geli doontaa insha allahu tacaala. Waayahay iyadan geli doonaa. Waxaan ka cabsanayaa haddaad ku cusub tahay channelkiina subscribe saarsay muuqaaladan soo gelinaysa kugu soo gaadheen 10,000 iyad baan usii jirnaa insha allah. Waxa weeye hanagala dhicin waxa weeye subscribe-ta, aad baad ugu mahadsan tahay. Halkan ayuu inoo yimi meelahan xagga waxa weeye haddaad mid hore lahayd baad geli doontaa, laakiin inagu mid cusub aan samaysan doonaa. Singa abahayka ayaad ku dhufan doontaa insha allahu tacaala. Singa marka ku dhufatiin meelahan baad buuxi doontaa. Emailkii aanu soo waxaweye soo afkareysanay ayaad halkan baast ku dhihi doontaa. Kabacdi halkan waxaad geli doontaa lix xaraf ama lix lambar, lix lambar baanu iska geli doonaa insha allah anagu. Waayahay lix lambar markaan gelino singa ab ayaanu leenahay. Sinkaa markaan nahaw sidatan ayuu inoogu sabaxayaa wejigan hore. Halkan waa taa meesha left laga geliyo. Waayahay laakiin intaana waxa weeye halkan gelin, waxaan ku dhufan doonaa halkan profile ay ku qoran tahay. Profile ayaan ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay. Qaybahan baa noo soo baxaya. Halka ay Facebook live stream ku qoran tahay, Facebook calaamad saaran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Si waxa weeyaan Facebookina aan ugu xidhno haddaba wuxuu odhanayaa ma YouTube ayaad ku xidhi doontaa mise Facebook. Marka inagu Facebook ayaan doonnaa, Facebook ayaad ku dhufan doontaa. Waayahay si toosa ayuu waxa weeye Facebookaaguna waa inuu Chrome kugu jira. Chrome-ka ayuu wax ka soo qabanaya. Waayahay iminka loading ba ayuu samayn doonaa, wuu inoo soo qabanaya. Xagga ayuu inoo imanaya Facebook-geeni aan ku xidhanay. Waayahay wuu inoo yimi, halkaasuu inoo yimi. Marka waan ku noqon doonaa. Oo marka ugu horeysa waa inaad Chrome-kaaga soo gelisaa YouTube-ka, Facebook-kaaga si uu kugu soo qabto. Waayahay haddaba bal muuqaal ayaan doonadanaa oo aan kar doonana waxa weeye YouTube aan kasoo qaadadana. YouTube ayaan muuqaal kasoo qaadadana. Waayahay muuqaalka ayaanu soo qaadan doonaa hadda. Waxaad share halkan sheerta ayaad ku dhufan doontaa. Kabacdi muuqaalka YouTube ka soo qaadana, koobi ayaad linkigiisa soo dhacsaa, waad iskaga soo baxaysaa. Markaad koobi iska soo baxdid, waxaan ku noqon doonaa go streamteena. Ayaan ku noqon doonaa go streamteena. Markaan ku noqonno, hal mar ayaa maalinta lagu ogolyay inaad live soo gelisid. Waayahay hal mar ayaa lagu ogol yahay inaad waxweye live aad soo gelisid muuqaal. Dib baan kusoo noqonay xagga saraa ku dhufanaysaa automatically live stream ka ku dhufan doontaa insha allah. Aka marka ku dhufatin halka from ay ku qoran tahay linki video aad ku dhufan doontaa ugu sarreysa, halka ayaad waxweye ku baasti garaynaysaa waxweye linkigii muuqaalkan soo qaatay. Waayahay halka ad baad ku dhufan doontaa. Kabacdi marka intaad samaysin ad ayaad ku dhufan doontaa.
أرمت كل فتيد أن مقال كي حوية أن تيتل كي تايا يمي تيتل كي ساما ذا قرنية موت كو بكار السنسة تيتل كو مقال كو هل لي يحقا ليا وردك دقا يكو هل دونا إدو كنو وات كسو يجدون تام مقال كا وردك دقا لبدا كوريا ودو قيمي سوي دارس دي أيد إشاء الله كسو يجدون تام مقا مقال كتا وانسا إمك واحد كتا إبيج كي نحكم شو كبعد بمقال كسو يجد ويهي هاي كوبا ينبهنا كبعدي حسبيدنا نقص مال دهنا نقص يا سيدو يدونتا كبعد هلك ما اديشن هلك اربع اورنس اديشن واي هي هلك ما كوسو بخي دونتا ان تايتل كاغا يا هلك كوباست كارينسا حقنا تايتل كاغا كوباست مرنا هذا كو قرنا د دونت وحسمين سال كان با تيجي دونتا برفل كو قرنتاي وماشد تارجت كعماد سارسين هذا بيج سوق لنسيدي هذه وحويه سوق الاستعمال كلام برفل كانو بيج كنا كدور دونا بيج كنا حكم شو ايا كو قرن الكاس نغس و خي سالا نغس ودينسا كبعد وحا دور دونتا نغست كبعدي halkan ayuu na keenay ka bacdi nagas halkan markaan imku dhufano si toos ah ayuu waxa way sing up ayad leedahay si toos ah ayuu waxa way uu gali doonaa waxa way muqaalkaas uu live gali doonaa way hay bil waxaan tigi doonaa facebook ina si toos ah uu gali doonaa facebook ina markaan galo waxaan ku qori doonaa bal channel keenay waxa way aan ku qon doonaa xag sare buu noo saaran yahay maka refresh baan dhahanna wali ma soo gelin iyer baan sugan hadda waxaad aragtaa in waxa weeye muqaalka live soo galay xaq hoosaan ka eegno aka waxaad ku aragtaa inuu ka soconayo live ku oo waxa weeye wadag digaa labada kuriya oo duqeymay soo daarsaday muqaalkaas imka live ay ku jiraa siiro xamad daawanayaan laakiin dadku mar dhow ayay wax weeyso 12 qof way yahay aad baan maashintii muqaalka noos shir gareeya qaabka yar fudud ayaad uga dhigi karaysaa bijkiina xikmishow soo booqda aad baan maashintihiin salaam alaykum